وادفدي صدحات او اردية او دميساتي براشادة قرام كريم كاكنا قرن تبيسي بوهو لبوردن اسكول وحا اردية الموقف تي مناسمد ميقام كيدو سر يكسو غيب غلين علم او دينك عقاشا وحقردك والدينتا بعد وح براشادة اي مسوريين كلي وغورانتي وحا هل كان كهالي عبدالساق محمد اسماعيل او اسوغو اه معاملها بوهو لبوردن اسكول كلا واربحي اردية دميساتي قرام كريم كا دكتور عبد الشافي احمد علي اساسي جامعه بريغ افريكا اسلامر كان كمده مسؤولين تبوه لبوردن اسكول هي هلكن كهادلي علماء الدين عقال يا بهد وحبرشده بوه لو هوسته كخريقه ان بوردكن او سو ساري ارده بدن او قونته وحبرشه لغا دريميه ديغانك وحانو هبلينيا دمان اردهيده كقلين جبيسي ان مدرسه بوردن كبوه له مدرسه بوردن كبوه له waxay ka kooban tahay laba qaybood qayb boardina oo chief ah oo ardaydu ay joogto ardayga waxa la soo xareynaya marka halka wuxuu ku leeyahay chief kc cuntadiisi iyo waxbarashadiisi marka waagu bariyo ardayda boarding ka ee go'o le waxay kacaan saddexda habeenimo saddexda markay kacaan macallimiintu ay kiciyaan salaada subaxmarkay tukadaan bay casharadoodii bilowdaan hadii aan xagga u qaadayd ka waramay sida boarding wax loogu barto kadibna markay quraacdaan markay casharada ka baxaan bay quraacdaan kadibna markay quraacdaan waxay u sii gudbaan haddana subciskii iyo casharadii kale gelinka hore saas waxay ku qaataan quraanka kariimka ahaa iyo subciskii iyo casharadii muraajacayntoodii gelinka dambena waa iskool oo saddexda galabna wixii loo gaadhaa iskoolka la galaa marka waxaa laga baxaa shanta galabnimo qaybtaasuna waa qaybta qaybta kalena waa qaybo ruuxaada oo maaragtay intay aroortii yimaadaan galabkii ruuxa marka qaybo kala duwan buu leeyahay maanta waxaynu joognaa dufcadii saddexaad xafladoodii qalin jabinta aadeed meel ilmihii lagaga warhayn karo oo waalidkiisa weyn karo oo cuntadiisa ogaan karo oo noloshiisa ogaan karo caafimaadkiisa degdeg uga warhayn karo oo ilmihii ku xaraysan karo inuu helo waxay noqotay arrin aad iyo aad daruuri ah oo loo baahan yahay sida daraaddeed waxay doontaa noqoto sidaas baan waxaan ku aasaasnay buuhoodle boarding school run ahaantii waa laga faa'iiday oo dufcad saddex dufcadood oo qur-aanka dhammeeyeen waa soo saaray ardayda maadiga iyo barashada cilmiga maadiga ah iyo iskuulka xisaabta soomaaliga engliishka qoraalka sida ugu qorayo taariikhda jugraafiga waxyaabahaasoo dhan iskuullada ay tageen baa maraka ah oo la socda oo iskuullada ay tageen waa ogyihiin kuwii naga baxay ardayda afraadka aan ku qiimayna anagu inay ka fadhiisteen boorame toddobaad ay ka fadhiisteen ardaydii tagtay iskuulladeenna magaalada iskuulka hawd ardaydii tagtay oo ilaa arday badan ah arday badankooduna ay in badan ka galeen waxa ay galeen kaalmo fiican oo ardaydii lixaadka noo xisaabsanay toddobaad bay galeen ardaydii toddobaadka ahay sideedaad bay galeen arday aan afraad ku wadnay waxay galeen lixaad marka waxaasoo dhan waxa weeye waa tayada waxbarasho uu keliya wax ma wadi karo waa inuu waalidkuna markaa uu macalinka garab noqdaa oo garabkiisa istaagaa uu kala warhayaa ilmihii uu ka warhayaa maxayda tacliintiisa halkay marayso casharkiisa maxayda ma ka baxaa mise kama baxo waa inuu habeenkii la xisaabtama waardaygii weydiiyaa maxaa kuusoo kordhay weygan bishan maxaa kuu kordhay qur-aankii halkeed maraysaa waa inuu xaaladiisa ka warhaya markaa waalidkii ilmihi والتقى هذا كتاب الله أعظم منال أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلق سيد الله شاقي باهب طوالي تيو عنا ولي markhaatina waxaa ka ah laba sano iyo badh aan caadaba inuu ah in qur-aanka lagu dhammeeyo waxyaalihii gobollada aynu ku kuunyi jirnay ah in maanta boordhankan lagaga dhammeeyey waxyaalaha calaamadda ah weeye dada qalin jabisay aniga waxaa ku jira walaalkay nuuraddiin cabdilweli isaga iyo saaxiibadii oo hambalyaynayaa waxaan aad iyo aad runtii maqsuud uu nahay sida macalimiintu ay madrasada u wadaan iyo maamulku oo runtii waxaan filayaa laba sano iyo badh
ninkaasi quraan ku dhameeyay een waxaad garanaysaa juhdiga iyo dadaalka la galiyay la yeedhi baarqab laba qaalmood la siiyay dhal wanaag ma ku faan baa doktorkii jaamacadda inoo asaasay oo markuu arkay bulshadiisa haddana hoosta ka bilaabay asaaskii seeska waa mudan yahay laba sano iyo sannad iyo barhba runtii ilaahay haddaayo madaxiisa magaranaysa cilmigiisana allah u barakeeye isaga iyo maamulaha dugsiga iyo intii la hawlgashayba أحيانا وبالتوليد أوصانا ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا سوى القرآن لا نرجو شريعته لنا نهج وفي آياته عبر وأحكام